Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halkani waa warbaahinta social media. Wardaydiga madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu go'aansaday inuu isaga haro doorashada soo socota ee bisha November ka dhici doonta dalka Mareykanka, waxana uu sheegay inuu taageeri doono madaxweyne ku xigeenkiisa Harris inay noqoto qofka u sharaxan xisbiga. Balse xisbiga dimuqraadiga ayaa iyagu waxa ay go'aansadeen ama yeesheen ama yeelanayaan shir degdega, sida wararku hadda hordhaca ay sheegayaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa socday dadaal ay wadeen xisbiga dimuqraadiga raggiisa ugu horeeya, ama ha ahaato senatarada ama ahaato kongareskaba, in ay madaxweynaha ka codsadaan, maadaama doodii hadda uu la yeeshay Trump ay muujisay da'da iyo ilowshaha madaxweynaha. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay ku cadaadiyeen xisbiga dimuqraadigu in madaxweynuhu isaga haro haddii uusan ka harin ay xisbiga guuldarra u keeni doonto xilliga doorashada oo uu guuleysan doono ninka la tartamaya ee madaxweynaha hore ee usoo noqday waa madaxweyne Trump. Si kastaba ahaatee, xisbiga dimuqraadigu waxa uu yeelan doonaa kulan degdeg oo arrinta uga arrinsan doono, inkasta oo madaxweynuhu sheegay inuu taageerayo inay madaxweynaha ay isu sharaxdo Mr. Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo dad badan oo dalka Mareykanka ay sheegayaan inaanay hadda diyaar u ahayn dadka Mareykanku inay doortaan haweeney oo noqonaysa hadiba ay doortaan markii ugu horreysay ee haweeney ay dalka Mareykanka madax ka noqoto, waxaa hore xisbiga dimuqraadiga ah isugu sharaxday Hillary Clinton oo uu ka guuleystay madaxweyne Trump. Si kastaba ahaatee, waxaan sugaynaa go'aanka ay qaataan xisbiga dimuqraadiga ee doorashada soo socota.